kulan wanaagsan daawadayaal halkani waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij aan uga hadli doono arrimo la xiriira dhinaca caalamka si gaar ah barnaamijkan waxaan ugu eegi doonaa arrin la xiriirta dhacdooyinkii maalmihii ugu dambeeyay hadalhaynta badan dunida ka dhaliyay ee muslimiintu ay sida weyn uga biyadeen taasi oo ahayd mid ay kooxo xaq jirin oo wadamada Denmark iyo Sweden ku nool ee aflagaado ugu geysanayeen kitaabkeena quraanka kariimka taas waxaan marar kala duwan ka soo hadalay waxa ay dunidu ka tiray dawladda Turkiga iyo meelo kala duwan barnaamijkan waa ka duwan yahay meeshii aan kulkii hore ama qaabkii aan uga hadlayn barnaamijkan waxaan ku soo qaadanaynaa madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo wadamada Islaamku ay u doorteen hoggaamiyahooda madaxweynahooda sababtuna waxay tahay in badan baa lisweydiinayay dad badani ay lahaayeen waa hoggaamiyaha islaamka dad badani ay lahaayeen waa hoggaamiyaha ruuxiga dad badani ay lahaayeen waa nin aan jirin cid sida uu islaamka iyo diinta islaamka u difaacayso ma jirto ay dad badani dhahayeen hadaba madaxweynaha waddanka Turkiga wadamada caalamka ee ilaaya hadda u doortay in uu yahay madaxweynaha islaamka ama dunida islaamka waxaan ka soo qaadaynaa tusaale ahaan Pakistan waxay ku amaantay kuna dhiirigelisay sida uu mar walba ugu taagan yahay qadiyadaha dadka muslimiinta wadamada islaamka iyo diinta islaamka difaacideeda iyaga oo tusaalooyin kala duwan oo ay ugu horeyso difaacidii uu difaacay kutubta quraanka kooxaha xaq jirinta ee diinta aflagaadeeya iyo mar walba cid kastoo diinta islaamka u gaftana maadaama uu wadan awood leeyahay uga faa'iideysto awooddiisaas kuna difaaco waxaa ka mid ah wadamada sida weyn wadanka Turkiga ugu mahadceliyay madaxweyne Erdogan oo doortay hoggaamiyaha islaamka inuu yahay wadanka Bangladesh waxa isu soo baxayaal iyo dad kala duwan oo ka dhidhisana arrinta kitaabka quraanka lagu aflagaadeeyay ay sheegeen Erdogan ha guuleysto Erdogan ha noqdo hoggaanka islaamka Erdogan waa hoggaamiyaheena Erdogan waa difaaca muslimiinta iyo hadalla la mid ah taas micnaheedu waxay ku tusinaysaa in ay aqoonsan yihiin in Erdogan uu difaac adag u geystay ama uu si weyn u difaacay diinta islaamka ayna aqoonsadeen una ogolaadeen midaasiyada Ciraaq baa ka mid ahaa Lubnaan baa ka mid ahaa Falastiin baa ka mid ahaa wadamada ilaa iyo hadda sida tooska ah madaxweyne Erdogan ugu amaanay qadiyadan difaacida diinta islaamka iyo dadka muslimiinta danahooda oo hadalkeeda iyo sida uu mar walba arintaasi heegan ugu yahay waxaa ka mid ah oo kaleeto dadka muslimiinta ah ee ku nool ee Shiinaha oo kaleeto wiigaha loo yaqaano waxaa kaleeto oo la mid ah Myanmar ee muslimiinta ku nool iyaguna sidaasi la mid ah waxa ugu dambeeyay ama ka mid ah wadamadaasi kale ee ka hadlay iyaguna arintan wadanka Malaysia gudoomiyaha baarlamaanka ee wadankaasi ayaa waxa uu sheegay ninka la yiraahdo Jawhari bin Abdul in madaxweynaha wadanka Turkiga iyo dadka Turkigu ay yihiin hoggaamiyasha muslimiinta ee maanta waxa uu sheegay inay dawladdiisa iyo dadka reer Malaysia si toos ah u taageeri doonaan shacabka iyo dawladda Turkiga waxa uu sheegay inay ku garab taagan yihiin difaaca diinta islaamka waxa uu yiri madaxweynaha wadanka Turkigu waa hoggaamiyaha muslimiinta ee maanta taas micnaheedu waxay tahay bangaan Malaysiana waxay aqoonsatay madaxweyne Erdogan waxa uu yahay iyo sida uu muslimiinta u difaaco wadamada kale ee qaaradda Afrika ku yaala muslimiinta ah ama kuwa carabaha ku yaala ama muslimiinta wadamadan islaamka ah ee reer Yurub iyo reer galbeedka ku nool dhammaantood waxay iyaguna ammaaneen sida madaxweynaha wadanka Turkiga uu difaacayo diinta islaamka mar walba tusaale ahaan dadka muslimiinta ee ku nool wadamada Jarmalka oo kaleeto si gaar ah dadka wadanka Turkiga ka soo jeeda aad bay u ammaaneen madaxweynahoodu qaabkii uu difaacay kitaabka quraanka kariimka iyo sida uu Sweden ugu adkeeyay in aysan NATO marna ka qaybgal waxaa Finland lagu abaalmarinayaa hadda kitaabka quraanka kariimka ah oo ay sharci ka dhigeen inaan gabi ahaanba lagu gubi karin wadankooda kooxaha midigta fogi way ka jiraan way sameyn karaan
فيلان إنكستا أو هدا كسا سبنا إذا تركيا كبيرستا ناتو لكن بود قلال كأي سويدن بود قلال شيء أو أيو أو قلانا إذا فيلان وزير كأريمها دي بدأ ودن كتركيا ومبلوك زفتوك لنا وشيغي إنا يصور تقلتا هين فيلان أو قلادان وضا هذا لنا وزارة أريمها دي بدأ أياشان ناتنا أي شاكتين سوغار تفرين أو قتمد ودن كتركيا إيو فيلان أو وضا سعودا أو شيغي سين لغا يابين لو أو قلاد madaxweynaha waddanka turkiga ayaa sheegay inuu fiilan kaliyeed u ogolaan doono ku biirista NATO arintaasii niyad jab weyn ayay ku noqotay fiilan iyo kooxaha arintaasii oo loo eeyay Sweden aan ilaahde waxa ay sheegeen reer Sweden iyaga oo uqdada iyo cadaawada xun ee ay qabaan wali ay ku sii jirto in ay jumca kasta kitaabka quraanka gubi doonaan qaar ka mid ah xisbiyada midigta fog ayaa wali ku hanjabayay inay kutubta ay gubayaan si badin doonaan لكن أردوغان أيها أجوغة بيليهن داد بداني سببتنا وحاية تهي حدبا والوجي ذات اللابوينك وكاقاضي إيا عليسك إيا عريريك وقليه سويدن أو ماانتا المدعشان لا كدب ماركي فيلان لشاقي أما دولد تركي وإكوهن جبتي إني فيلان نوو أغلان دونتو سويدن أيو ديدي دونت دادك مسلمين تا إيا كتابك ألي مرولبوا وقليسن دونا sababtoo ah ilaahay isaga sheegay kitaabkiisa inuu guuleysan doono diinta islaamku quwaysan doonto cidii waxay doonayaa sheegto say doonayaa noqoto meeshii doonayaa sameeyso waxay doonayaa sameeyso laakiin kitaabka Alle waa guuleysanaya madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan isaguna dadka dunida islaamku maanta in meel walba waxa laga yaabaa dawladaha qaar kood inay siyaasad ahaan ay ugu aqoonsan waayaan ama u dhihi waayaan Erdogan waa difaaca waa xaqudirka dadka muslimiinta ah iyo diinta islaamka laakiin dadka shacabka dunida ku nool ee muslimiinta dhamaantood si isku mid ah waxay u soo dhaweeyeen una taageereen madaxweynaha waddanka Turkiga oo maanta noqonaya shalayna ahaa sanadihii la soo dhaafay tan iyo markuu ra'iisul wasaaraha ahaa soo ahaa ninka afhayeenka u ah ee u hadla dadka muslimiinta iyo diinta islaamka dad badan oo muslimiina waxay qabaan hadii ayna dhanqaryada reer carbeed aysan ku jirin iyo iyaga oo dhinacyo u kala ordayo oo aan isku hagaagsanayn oo ay Erdogan noqon lahayd cidda muslimiinta wadamada caalamku inta isku xir sameeyaan ururkan iskaashiga guud ee islaamka iyo isku xirkan la sameeyay hal meel hadii la wada aadi lahaa madaxweynaha waddanka Turkigana hoggaankaas loo dhiiban lahaa dunida islaamka laguma soo degdegay marna laguma soo degdegay tusaale ahaan hadda Iran waxay ka mid tahay oo isu taqaana jamhuuriyad islaamiya inkastoo ina dawlad sunni ahayn oo dawlad shiica tahay haddana sidaasi ay tahay dadka aadka u amaanay madaxweyne Erdogan iyo talaabooyinka uu qaadanay ka mid tahay sababtu maxay tahay Erdogan waa ninka kaliya ee maanta naato ku aarsan kara midowga Yurub aysan u teeteen karin muslimiin kale iyo wadamo kale oo waxa weeye u geysan karana aysan jirin reer galbeedkii ma u hanjabi karaan oo NATO haysta reer Yurub hadda Sweden waxay leedahay anaguna Yurub baan ku diidina Turki marna way Yurumaydaan oo ogolayn xaqiiqada markii la yiraahdo wadamada reer galbeedku marna wadanka Turkiga haday ogol yihiin waa hore oo dhaweyn ayuu ku biir la waxaaba yaryar oo ciyaaraha inuu ka qayb galay iyo waxaaba lamida bay ogol yihiin waddanka turkiguna wuxuu doonayaa inuu toos uga mid noqdo isagu waliba dadka qaar baa waxay leeyihiin inta ay iyagaas labadaasi wadan intay waliba olola sameeyaan ay ogolaanayaan Yurub inuu ku biiro oo Yurub loo ogolaado asna naata u diido laakiin talaabooyinka ay qaaday Vilan oo ay ka mid tahay in ay sharci ka dhigeen in kitaabka quraanka waddankooda aan lagu gubi karin ayaa waxay keenaysaa abaal gud inuu Erdogan uga dhigo inay naato ku biira hadii ay midaasi timaadana Sweden bay dib iyo caqabad ku tahay kaliyeed baana meeshaas ay hadaba cabsanaysay cabsida darteed naato ay ugu ordayso ku ahaan doonta oo Vilana waxba uma qaban doonto sababtu maxay tahay Vilan say wax kugu qabani maxay ku qaban kartaa Vilan iyadii ayaa waxay tahay mid aan waxba haynin haddayna ta kamid noqoto xitaa waxba fiilaan uma qaban karto tusaale ahaan 31 wadan bay noqonayaan hal wadan oo kamid ah uu ku diido baaday ku dhamaatay wadanka Turkigu hadda muxuu awoodan ku helay lama dhihin percentage ama boqolkiiba inta hadda 30 wadan yihiin
هدي أي طبعاً يلح كمدي أي أقولاته ولا جود بيا أو ودن ماذا كلت اللهم حيرنا يملي صدّن يكوجا صدّن كا ودن وصدّن نعيته أنت ودن إيك قابنته هل ودن أتركي هديو كديده ويكون دمعت وح على هيسو ملا تركي قنا وعمد كليه وهذا وكوع على دين يود مدرس دورشة يا كوسو وجهن دورشة داس وليس بدنا يا جرا حزبية معارض كيسوبا هيستو إلى اللي حزبية كيسوبا هيستي أوامير كلا دوانا يسوا سارين بجرتو دولة السنة كذا تخلص إلى هاي نيو حبايب بدلا ين برامج هذا كلا يا دين كوسو قد بنتورا أما سنتي